ان وات هاي وحي استوديو ها تلفزيون كاي غولا سوغان عبد الله جامع عثمان جيل جيري او هره خلال وزيرنمو غا سو قبتي سوماليلاند حدانا خوغيها بابل كاي وعي غلينتا حسبغا معارض كاي وداني ان عبد الله وحن جعلان لهاين وحن كا ويديو ان نخر كهشيسكي دوان اي كلا سخيخدين احسابته معارض كاي مدحوينها سوماليلاند اي بيشا عالم كاي سو دياريساي ان فهم كاغا هشيسكاسي مخو غا دغاين سوماليلاند بسم الله الرحمن الرحيم فهم كيغا شيسكا سوو غدغي يقول دي سي سي لو فوليو دور سوود درادود بركه او هريسا دي هرتي هشيس واخ لا اسكو راعي واخ لا اسكو راعي ما قلبونه ما ما حتى سوماليد با جيرتو نوعاسا نورتو مره دي ددكو واخ اسكو هيي كهيشيان وا غول مره هره مره لباد دورشويكي او وقتي لوو قبطو dhaqsaa soo qarkana horo ugu maro geedi socodkiisii dubraadiyada oo horo ugu socdo hawlo badan bay noo yaala oo aan doorashahayn oo baahan inay nu garab ka wada taagnaano siyaasada gobolada gobolka ee hareeraheen oo dhaba isbedelaysa tii Soomaaliya isbedelaysa waxa soo dhama waxay u baahan yihiin inaynu u soo jeesano oo inagoo aan buu kale iyo dhexdeena ku jirin aynu ku wajahno marka inaynu ka heshiinay doorashooyinka waa guul soo hoyte baan ugu arkaa Soomaaliland DC loo fuliyay in waxa jirayna qodob walaac laga muujiyay oo heshiiska ku jira oo ah gudiga cusub ee doorashooyinka iyo gudigii hore qaabkay wada shaqeyn doonaan oo xataa dad madax dhaqameed ay ku baaqeen in gudiga cusub ay is casilaan in labada gudi gudigii hore ay gudiga farsamada ah iyo saddexda qof ee beesha caalamka ka socda iyo gudiga cusub sidee ay wada shaqeyn karaan in xeerarku xeerka yaalay doorashooyinku aan sidee buu labada dhinac ugu sahlaya inay wada shaqeeyaan si sahlan baan igay ugu muuqataa in loo wada shaqeyn karo hadii aan la raadinay meel dalawsha aan dadku hadii goraale buu waxaanu caado ka dhiganay khubaradina way badatay dadkii aan waxaan shaqadooda ahayn ka warramayna way bateen social media dadkeena waxaanu caado u yeesheen inay hadii goraale raadiyaan wixii la keenaba waxa ka qaldan dad qalad ku kaliya raadisana wax walba qalad bay kugu muuqanayaan marka waxay la tahay inay horta marka walaal Saciid waliba hawsheeda ku ekaato mar labaad keenay Cid waliba wixii wanaagsan ee niyad wanaaga meel buu ka taagnaa oo la isku haysto oo la heshiiyo garan maayo dadka u soo xaydinaya inay yiraahaan lama heshiiyo ama ay siilahan heshiiska kala fufura ama ay madaxweynaha culays ku saaraan inuu ka noqdo ama ay xisbiyada culays ku saaraan oo wax aan micno lahayn ay ku yiraahaan oo maxaa saaqbasheen ima saana yeeshee dadka xilka haya hawsha haya xil baa saaran hoggaanka xilkaasidii ay u fulin karaan baa looga baahan yahay xagga sharciyada markay noqoto waxaan filayaa wax ka qaldan inaan jirin waxaan kulli gariiqanada waxa ku doodayeen qaarkood waxa loo baahan yahay xeer oranaya ama kuma jira xeerka waxa uu ogolaanayaa inay hawsha loo igmaday ay cid ku wareejiyaan sidaas leegday waxa u diidayaan kuma jiraan oo xeer oranaya ma igman karaan na kuma jiraan marka sida aad waxaaga uga shaqaysatad u hagaajisato ayay waxa liba ku xidhan ma haynin wax walba buu ka sameynayn wax walba laano in sanad dalooliya wax walba dalooliya inuu caado ka dhigan haddana go'do la ilaahay waxba socon maayo in idinku mucaarad ahaan sidee baad u aragtaan in maxkamadda sare ay tafsiir ay bixin doonto kalsooni ma ku qabtaan maxkamadda sare maxkamadda sare waa maxkamaddi qaranka oo istooriyaha institutionada dawladda oo dhan anagu kalsoonaan ku qabna dacwad qof gar meel geysteena dee gar dabadeed kugu waan xabalini haddii maxkamadda sare ay gar qaado waan ku kalsoonahay waxay qaado heshiiska ku saabsan mucaaradka iyo muxaafadka labaduba heshiiska waxay ka dhex arkeen dantooda xisbiyada mucaaradka ay waxay diidanayeen in ururada siyaasadda la furo madaxweynuhuna waxa uu doonayay in gudigii cusba ay sii joogaan labadiinaba waxa loo oran karaa dantiina ayad ka eegteen heshiiska maxaa marka Soomaaliland
maslaxad ay ugu jirta. Horta xisbiyada furistoodu sidaan anugu hore u sheegnay wax nalagu bajanaya mu ahayn, laakiin qarankaanu u hagaagsanayn in layska soo wareego, haddana meel kale laga soo wareego halkiin lagu soo noqdo. Waxaanu arkaynaa waxaan qaranka u wanaagsanayn, waayo anagu taageerayaasheedii waanu haysanaa. Xisbigeygu u dhisan yahay guda iyo dabadba. Codkii marka horeba xisbigu wax ku helay wuu joogaa, inuu sii batay mooyaan muu yaraan, marka taa kamaana baqanay. Laakiin danta danta xukuumadda iyo danta xisbiyadu waa danta qaranka. Markay isla helaan jaanta, wanaag un baa ugu soo kordhaya qaranka. Marka dan gaar ahoo aanu la carraabaynaa mashti, wuxuu baanu ku heshay in doorashadu qabsato, bal halkaa waxaa ka qaldan hala sheego. Doorashadu ay noo qabsato, cid bay walaa wax yeelaysaa. Dib laga dad qaar baaba nebiga ku salli ka xalaaqi jiray, islaam baaba loodhan jiray, maroole loodhan jiray, nebiga ku salli loodhan jirtay, dad aan suqon afka isu kaga gelin. Marka dad baa ka xanaaqaya de wanaagga baxda. Marka waxaan leeyahay waa reer Soomaalilandu wixii aynu wanaag ahay aynu ku heshino yaynaan isku dayin inaynu daloolino, inaynu dadka mas-uulka ah ee hawshan inoo haya aynu hadii qoraalaysnaano lugta qabta. Aan ka dayna baan leeyahay hore aan uga socono, hawlo ka badan baa inoo yaalla. Doorashada hawlo ka badan baa inoo yaalla. Haddaa xaqiiqsantihiin ummaddan dhan ee aynu mas-uulka ka nahay ayaa inoo taala horumarinteeda. Waxaan leeyahay aan isugu tagna heshiiska. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxaa ahaa Cabdillaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo ah xogeyaha wacyigelinta iyo abaabulka xisbiga mucaaradka ee Wadani.